go'aan ka soo saartay dacwad u dhaxeysay qaranka oo dhabana ka ahaa xeer ilaalintuna markaasi ay oogaysay iyo wargeyska hubsad mulkiilayaashiisa oo labadeeda dhinac taagan dacwadaasi imika waxay soo socotay muddo 4 bilood ka badan sida uu ururka soolja horeba u caddeeyey waxaan ku kalsoonahay in sharci kasta ama dacwad kasta ama kiis kasta oo saxaafada runtii nidaam cadaalada aan u marno annaga oo ka duulay runtii dastuurka dalka iyo xeerka saxaafadda oo aan u aragno saxaafadda inuu meel wanaagsan dhigay sidaasi daraaddeed waxaanu maanta ku qanacsannahay oonu ku taageeraynaa oonu halkan uga mahadnaqaynaa dacwadda saaka soo gebagabowday ee maxkamadda gobolku ay ku weyday eedii lagu soo oogay taasoo aan u aragno runtii inay tahay tii aanu ka filaynay garsoorka sidoo kale dacwaddaasi waxay ku soo gebagabaysantay in labadii weriye ee u xidhnaa damaanadda dibadda ugu jooga runtii xorriyadooda loo celiyo wax dembiya lagu waayey qodobka labaad ee maxkamaddu soo saartay waxa weeyaan in wargeyskaasi oo xeeraantu ay ku soo oogtay laba eedood oo ahaa inay dembi galeen oo lagu waayey iyo in sharciga wax ka dhiman yihiin runtii aanu u marno sifaha sharciga isla markaana aanu xukuumadda ka dalbanayno maadaama oo dembigii lagu soo oogay labadaasi muwaadin ee wariyaasha ah iyo wargeysii ay ka ganacsanayeen sifada sharciga ah ay ku kaleybseen sida uu garsooruhu sheegay runtii in loo fududeeyo sidii ay u soo saari lahaayeen mihnadooda ugu shaqaysan lahaayeen maadaama qarankani damaanad qaaday mihnadda saxaafadda iyo suxufiyiintuba inay si madax bannaan ugu shaqaysan karaan aad iyo aad baad u mahadsantihin.